hade kufikiraya inaan ra'iisul wasaaro isku soo taago maadaama 4.5 wax lagu qaybsaday beesha hawiyana ay heleen madaxweynenimadii. Ana beesha daarada inaan isku soo taago ra'iisul wasaare ayaan ku fikiray, maadaama aan dugsiga sare beeraha ka soo baxay iyo dhirtii daaqa American wax ku soo bartay, ayaa waxaan ku fikiray inaan baahida ka saaro. Sidaas calaaligeed qof aan madaxweyne ahayn oo baahi ka saari karta ma jiro. Inaan cuntadii beeraha kasoo go'aysay warshado aan keeno bur u beddelo ayaan ku fikiray, burkaasoo ku nooc cunto laga samayn karo. Soomaalida hadday ay 100 nooc ka samaysato waa ku filan tahay. Marka sidaas daraaddeed ayaan ugu fikiray qof aan madaxweyne ahayn, dhaqaale xoog leh aan adduunka ka helin, baahi ka saari karta ma jiro. Marka inaan baahida ka saaraan way mid taas ugu daran. Commitment-na waa dhaba iga tahay, wax dacaayada ma aha, commitment-na iga tahay. Waay, hadday dhabka ahayd sidaa sheegayso, maxaa isku diiwaan geli weyday oo tartanka u geli weys? Walaa 100 kun aan filanayay ayaa iga soo daahday. Maadaama maalintii 15-ka la dooranayo Xasan Sheekh Maxamuud, maalintii ku xigta ayay ii soo dhacday lacagtii dib u dhac weyn baa igu dhacay. Sidaas daraaddeed ayaa u sameyn waayey. Dhalinyaro oo saaxiibo ahayna sawiro soo gelgeliyey, aan ogeyn dadku waxay u haysteen inay anigii shahaadada la siiyey. Laakiinse maadaama aan lacagtii hayn on time, ayaan waa u tanaasulay. Waxaan hadda ku fikirayaa inaan ra'iisul wasaaro isku soo taago, maadaama 4.5 wax lagu qaybsaday beesha hawiyana ay heleen madaxweynenimadii. Ana beesha daarada inaan isku soo taago ra'iisul wasaare ayaan ku fikiray. Waxaa nagu maqaala ah ama meelaha qaar lagu qoray inaan sheegtay in lagu daymiyo lacagta diiwaangelinta, ma jiraa warka? Lacagta maadaama ay iga soo daahday ayaan waxaan rabay in la daymiyo. Qofaas 30 kun ii ballan qaaday, qofna 20 kun ii ballan qaaday. Marka waxaan rabay inaan 14 ka horba inaan bixiyo in aan rabay. Marka waxay kusoo aaday maalin Friday, oo inta Friday ka tahay xiran time, wadanku dhan xiran yihiin. Waxaa kusoo aaday America oo sabti iyo axad ay kusoo aaday, oo xafiisyada dhan, bankiyada dhan xiran yihiin. Marka complicationkaasaa dhacay. Sidaas daraaddeed aan lacagta ku waayey. Waxaan ka codsaday telefishinada aan ka sheegay inay lacagta iga soo daahdo oo extension la ii sameeyo, waqti dheer la isiiyo. Laakiin nasiib darro ma dhicin. Waxay noqotay dhalinyarada saaxiibadeen, waxay leeyihiin marteen dhal soo fadhiiso waa lagu dooranayaa. Shacbiyadan lahaa aniga, laakiin lama soo bixin xildhibaano. Xildhibaano waa la soo bixi waayey. Lacagtaan haystana haddaan siiyo xildhibaanada luqluqusha u tahay, wax cunis uma aha. Marka waxaan ku fikiray inaan iska dhaafo. Musharax marka raba in la deymiyo lacagta isku diiwaan gelin lahaa, sidee Soomaaliya baahida uga saari karaa? Waxaan uga saari karaa deeq bixiyaasha adduunka oo dhan ayaan la hadli lahaa Soomaaliya inaan baahida ka saara. Jeebkiisa nin ka bixinaya ma jiro baahida laga saaro waddanka. Waa dhaqaalihii waddanka soo gelaya ayaa waddanka gelinaysaa, ma aha jeebkay intaan kasoo bixin. Lacag ma dhihin aniga, lacag aan jeebkay kasoo bixishay billions aan haysto, aan jeebkay kasoo bixiyay aan baahida uga saaraa ma dhihin. Laakiin waxa weeye lacagihi deeq bixiyaasha sida UNDP oo kale, World Bank iyo waxyaabahaasoo kale, WHO oo kale oo caafimaadka caawiso, iyo saas camal deeq bixiyaashii EU-dii iyo USAID-kii, waxyaabahaas dhaqaalihii aan ka helo ayaan waxaan rabay dhul beereedka inaan baahida uga saaro, oon dhalinyarada shaqo abuur u sameeyo oo 40 hektaar iyo 1 cagaf aan siiyo, aan shaqo abuur uga dhigo, ay cuntadii beeraha kasoo gelaysa aan warshado keeno, aan heer degmo dhul beereedka dhulka ku habboonaa aan geeyo, aan warshadihii aan cuntada beeraha kasoo go'aysay aan bur u beddelo ayaan ku fikiray.